Guddiga hirgelinta doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb waxa uu ka bilaabayaa diiwaangelinta musharaxiinta aqalka sare ee ku harsan Galmudug, kuwaas oo habeen hore uu liiskooda soo gudbiyey madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Musharaxiinta labada kursi ee aqalka sare ka dhiman oo afar ah ayaa lagu wadaa in ay iska diiwaan geliyaan xarunta guddiga doorashooyinka, waxaana musharaxiintaasi ka mid ah Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo 4 sano ee lasoo dhaafay ahaa senator ka tirsan xildhibaanada aqalka sare, iyo Cawil Nuur Cali oo la tartamaya Cabdi Qaybdiid, halka kursiga labaadna ay ku tartamayaan Cabdi Cismaan Xareed iyo Mahad Aadan Guuleed, kuwaas oo ah laba musharax oo ku cusub aqalka sare. Doorashada labadan kursi ayaa qorshuhu yahay in ay maalinta Sabtiga ah ee soo socda ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Galmudug ayaa noqonaysa maamulkii ugu dambeeyey ee soo dhammaystira doorashada senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana haatan wixii ka dambeeya la gudagalayaa sida guddiga doorashooyinka heer federaal ay sheegeen doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Somaliland. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24.